ta si bogot faawurka xaq ugu dhacmo waalidiin aanad disho maarabtaa us akhrud baan kuli hata mushad baa laisku goynaya beerka us baan kuli waa laisku qalabaya gaadhiga weliba xabad baa beerka laisa gelinaya soo maad idinan ku guursado qiyaama aynu isku aroosinaa dhulka laisla gelinaa haddii iilka laisla keysiinayana labadeenna iilka wada galaynaa labaatan midho jeeshur halayna waxaa meel inaga bannaan hala waaye kumosa ma fahanta hadalkayga anaga jooga sharabiyo biyaa dhaamiyaa idigaysa gacaliso ina mari iilkii yaraa waa inuu yidhi soo soco qasaa laisku kuraya waa ina labis faraha ka qaad ya xagaa naga tagaa eadinata tema ninga maraba inaa dhinto adduunka farxad baynu kuga tegaynaa adkayso qiyaamaha laysaga yeedhee kun yar maxay nolosha taraysaa mar haddii shaar uu weyn yeelayna daba taagan yihiin adoo xaasidin nstuurenaana mari habaqin habaqin aniga maraba inaad dhinto ilmahayga anigoo arki ina mari akhri inugu arkay ina mari xaggaas inuu la joogaay xaggaas buu mulisooyin baa joogay soco soco balan waaye xataa askarta kuuma sheegaya aniga isita namlawad waa la tahay naw ama waynu wada dhimanaynaa ama waynu wada noolaanaynaa aakhiraba dad baad joogayna gee tabsiida tabadinata siyaa shahaado aan ku arkaya tab iska ilaali kada wareer tamo kada abudar waa kaalkaa taagan
لمسه يحيى انا ولي فريلاوي